عدينا يا بشي معناتا ينعيدني انت خاصة تدكي رير تلاح كعيدي هذا الكيغا يتكبير تيدا اما كعيدي عثمان بعيد كعلامي او ابدا تدكي ويل كان لسو عن ورباهنتا انا نوشيغو وعديو وحاني كعيد سيني وحي صوماليا لغا الشيغي او صوماليا اي كعيدي وحانا عداتي انا يسن بشي شالي قلب دلن بشي شالي قلب مدلن انا وقلبت نمبورتا سانو سارا waxaan ka soo degay anigu aan aragtii galabta dhalan lahayd tii soo dambuuxada ahayd oo galabta dhalan lahayd anigaan indhahayga saarin baan hadda ka soo degay waxaan cadeynayaa xaqa ayaa mudan in la dhaho ilaahay baa mudan in laga boqo aakhiro ayaa adduunka ka daran dadkii aniga aragtideyda iyo takbiirteyda ku ciiday oo ictimaaday waxaan doonayaa inaan u sheego maalintan idin ciisiyay maalin rabadaanaba ahayd sida inaan ku qanacdaan maalintaasna idinka xilidin la jira haddii aan anagu idin sheegay oo waxa weeye saad yeeli lahaydeen marka maanta waxay ahayd soddon buuxadii rabadaan bay ahayd maalintaana waa la inagu leeyahay ciidkuna muslimiinta waa berito intaasaan doonayaa inaan idin